madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa tababar kan u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee BNBF. ciidamada uu tababarka u soo xiray madaxweynaha ayaa la soo leelinayay muddo 5 bilood, waxaana ay noqonayaan dufcadii 10aad ee ka baxda xerada tababarka ciidamada badda Puntland ee dhacda duleedka galbeed ee magaalada Boosaaso. munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidamadan ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, hoggaanka ciidanka iyo madax kale. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada badda Puntland ay kaalin muuqata kaga jiraan kala dambeyntii amniga Puntland, waxaana uu dhanka kale sheegay madaxweynaha in ciidamada ay door wanaagsan ka qaataan ilaalinta xeebaha. sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan dufcadii 10aad ee ciidanka ilaalada xeebaha ay ku qalinjabinayaan. waxaan marka ugu horeysa mahad Ilaahay ka sokow u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka oo runtii hirgelisay ciidankan jiritaankiisa, agabkiisa, dhaqaalihiisa, tababarkiisa iyo gacan ku hayntiisaba. waa ciidan kaalin weyn ka buuxiyey howlaha lagu sugayo amniga iyo kala dambaynta Puntland, ugana jira kaalin firfircoon oo lafdhabar ah. aasaaskooda uu yahay in ay ka ilaaliyaan cadowga xeebaha noocu yahayba, kuna darsaday inay ka qayb qaataan howlgallada kale ee ku soo wajahmay marxaladan xasaasiga ah Puntland, oo ugu horeyso la dagaalanka argagixisada iyo sugudda ammaanka guud ahaan Puntland. waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimaha iyo saraakiisha ku howlan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ciidanka BNBF dhinac tababar, dhinac howlgelin iyo dhinac qorshe shaqooyinka waaweyn hor yaalla. waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku howlanayd siday ciidamada tayadooda kor ugu qaadi lahayd, iyadoo ulajeedada ka dambeysa ugu weyn ay tahay in dadka reer Puntland ay nabad iyo xasilooni ay ku waaraan, dalkeennu uu horumar ku tallaabsado, dadka raba inay maal gashtaan oo ka shaqaystaanna ay u yimaadaan iyagoo aan cabsi ku jirin. waxaan si gaar ah runtii BNBF uga mahadnaqayaa khaasatan gobolka Bari, magaalada caasimadda dhaqaalaha ee Boosaaso, waxa ay ku fadhido oo ay maanta ku naaloonayso oo shaqooyinkeedii ganacsi saldhigga u ah waxaa ka mid ah waajibaadka adag ee ciidamada kala duwan ay gutaan oo ay qaybta ka yihiin. sidaad ogtihiin, ciidamada Puntland ee daraawiishta iyo booliiska iyo kuwa xabsiyada iyo ciidamada BNBF iyo BSF oo ka kala tirsan ciidamadaas hoostaga, laakiin aan ku helno gacan gaar ah dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka, inta kale ciidankaana dhaqaalaha dowladda Puntland ayaa ku baxa. waxaan ku dadaalaynaa kala qaybsanaanta ciidamada u dhexaysa dhinaca mushaharooyinka inaan is soo gaarsiino si ay u noqdaan ciidamo kulligood walaalo ah, isku hadaf ah, si wada shaqayntooda u hirgasho. waxaan idiin rajaynayaa in aad dadaalka aad samayseen aad ajirkeeda heshaan. ummaddiinna maanta abaal bay inay haysaa, waxay ku faraxsan tahay shaqooyinkii hore ay soo qabteen BNBF, waxayna sii gelisay yididiilo hor leh inay BNBF kaalintii ay ku jirtay iyo mid ka fiican bay gudan doonto. waxaan idiin rajaynayaa in aad wixii aad barateen aad ka miro dhalisaan oo ka run sheegtaan, oo ugu horeyso inaad disibiliinka dhowrtaan, inaad saraakiisha iyo madaxdiinna aad addeecdaan, inaad noqotaan dad howlkar ah oo hawshooda fusha, inaad goobta cadowga aydan noqon kuwo baqa ay geesiyaalaad noqotaan, inaad u dhabar adeegtaan duruufaha adag ee soo imaan kara xaaladaha shaqo. anoo ogsoon BNBF xaaladaheeda nololeed iyo agabkeeda inuu aad u sarreeyo, laakiin haddana howlaha ciidanku mar walba waxay la kulmaan caqabado, caqabadahaas waxaa la rabaa inaad u dhabar adeegtaan. dalkiinna waa inaad gaarsiisaan inaan
مواطنين تين إيه هويوين كين إيه أبياشين إيه عيال كين إيه أهل كين أيسن عفسد دم ب أيسن كل نولان عبد الساق عبد الله فاموس راضي هي تلفيشك دولة بنتلان مجال دبوساسو